waa kooxda kalmaan oo ka tirsan baad radio kulmiye waxay maanta si wadajir ah u qaateen talaalka cudurka COVID-19 oo si weyn dalka ugu faafay isla markaana ay u geeriyoodeen dad badan kooxdani oo hor kacayaan masuuliyiinta idaacadda kulmiye ayaa waxay tageen isbitaal Banaadir iyagoona qaatay talaalka COVID-19 oo dalka dhawaan la keenay isbitaal Banaadir oo ka mid ah meelaha laga qaato talaalka cudurka coronavirus ayaa baad radio kulmiye waxay halkaas ka qaateen shahaadada talaalka cudurka coronavirus iyagoona bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan talaalka cudurka COVID-19 Abdulla Abdi Mahmud oo loo yaqaan oo Abdulla iyo Abwaan Ahmed Abdi Farah oo isna loo yaqaan Abwaan Abdi Dheer ayaa markii ay qaateen talaalka COVID-19 kadib waxay la hadleen bulshada Soomaaliyeed waxayna bulshada ugu baaqeen inay qaataan talaalka coronavirus waxaan qaatay talaalka COVID-19 ama coronavirus waxaan ma celinayaa maamulka isbitaal Banaadir agaasima Fartuun shaqada caafimaadka Soomaaliyeed dawladdiisii iyo hay'adihii ka gargaaray barnaamijkan talaalka dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa oo ka wada dhareegsanahay oo dad badan oo aan jecel lahayn baa u dhintay karoone qatartiisa waa ka wada dhareegsanahay waxaan kula dardaarmayaa istalaalaan dadka da'da weyni oo ku xiga istalaalaan lana qaato dhammaan wacyigelintii hay'adaha caafimaadku soo jeediyeen wasaaradda caafimaadka iyo WHO iyo inta ka qayb qaadatay talaalkan qaadayntan iyo qaabkan ku helnay meeshan gaar ahaan weliba aan si maxalliha isbitaal Banaadir agaasimaha isbitaal Banaadir dhammaan wax loo baahan yahay talaalka COVID-19 cudurkaanu waa dila waa aragtay sida loo leeyahay afkeena xirta talaalkana qaata kalaana sigsigada ana la iska ilaashay allahna ilaashay dhinaca kale abuun Cismaan Cabdullaahi Guure oo ka mid ah masuuliyiinta horkacisay kooxda kalmaan oo maanta qaadatay talaalka COVID-19 ayaa wuxuu u mahadceliyay dhammaan inta ka qayb qaadatay keenista talaalka COVID-19 isagoona bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan talooyinka dhaqaatiirta si looga hortago coronavirus maanta waxaan joognaa xaruntii talaalka isbitaal Banaadir waxaan u mahadcelinaynaa dhaqaatiirta iyo tiimka caafimaadka isbitaal Banaadir hadda ku sugan WHO dhammaantood waa maansan yihiin xirtii kalmaan oo dhan saaqay halkan ayay diyaar ku tahay waana istalaaleen ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku boorinaynaa cadii heli karta gaar ahaan dadka daadoodu ay way tahay inay istalaalaan qofka saana uu taxadiro cudurkan halisaha ummadda leenay dhammaan ummaddu ay ka wada taxadiraan waxa la yiri ummaddii dadaashaa waxay doonto ma weydo haddii aan dadaalno oo aan qaadano talada dhaqaatiirta haddii aan la kulmo cudurka dhibaatada uu dadka ku hayo waa ay yaraalahay qofka sare waxaa tusaale ugu filan marka soo booqato qabuuraha dadka lagu aaso sida haddii aan la kulmo yahay dadka dhibanaya tiradiisa halkaas ayaa laga ogaan karaa marka waa in ummaddu ay taxadiraan oo qofkii heli karaa talaalka uu qaato talaalka COVID-19 ayaa dhawaan waxaa la keenay dalka iyadoona wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay u qaybisay guud ahaanba gobollada dalka si looga hortago cudurka COVID-19